ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanno ka tirsan buuraleyda silsiladda Golis ee gobolka Bari. Waxaana saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ay xaqiijiyeen inay la wareegeen inta howlgalkaasi uu socday sanad ciidan oo isugu jirta qaraxyo iyo agabyo ay ka mid yihiin maadooyinka qaraxyada laga sameeyo, kuwaas oo lagu kaydinayay goobo qarsoodi ah oo ku yaalla buuraleyda gobolka Bari. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanada kala ah dhagax dhaabuur, dhagacad iyo madarshoon oo dhammaantood ka tirsan buuraha Golis ee gobolka Bari. Waxaana taliska ciidanka difaaca Puntland ay sheegeen in dhammaan lagu burburiyey saldhigyo qarsoodi ah oo Al-Shabaab ay ka diyaarin jirtay falalka amni darro ee ka dhanka ah deganaanshaha deegaanada kala duwan ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in inta howlgalku uu socday uu dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo kuwa Al-Shabaab, kaasoo ay tilmaameen in khasaare, dhimasho iyo dhaawac iskugu jirta ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Inkastoo ciidamada Puntland ay iska fogeeyeen in khasaare uu ka soo gaaray dagaalka ka dhacay aagga buuraleyda gobolka Bari, Puntland waxay xaqiijisay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen kaydkii miinooyinka iyo maadooyinka qaraxyada laga sameeyo ee Al-Shabaab ee buuraha Golis ee gobolka Bari. Kadib markii ciidamadu ay heleen xog ku saabsan halka agabyadaasi lagu kaydinayo iyo ujeedooyinka oo ahaa in lagu fuliyo qaraxyo dhiigu ku daato oo ka dhaca deegaanada Puntland, ciidamada difaaca Puntland ayaa maalmihii la soo dhaafay howlgal ay ku tilmaameen inay ku bartilmaameysanayaan xubnaha Daacish iyo Al-Shabaab waxay ka wadeen deegaanada buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale ciidanku ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen buuraha kala ah Calmadow iyo Calmiskaad ee deegaanada Puntland. Cali Cadisibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.